magaalada beedhabo ee xarunta maamulka koonfur galbeed ee soomaaliyana waxaa goor dhow ka dhacay laba qarax oo isig xigay kuwaasoo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. qaraxyadaasi oo laba ahaa ayaa waxaa maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya uu la tacaalayaa sidii dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay ay gurmad ugu fidin lahaayeen, iyadoo wasiirro ka tirsan xukuumadduna ay sheegeen inay dhiig markaasi u shubayaan dadkii ay qaraxyadaasi wax yeeleeyeen. sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed ee dalka soomaaliya mudane shariif xasan sheekh aadan oo ku sugan magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey qaraxyadaasi isagoo ku tilmaamay waxaan la aqbali karin, waxa uuna sidoo kale tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi. madaxweyne shariif xasan sheekh aadan oo khadka taleefanka aan kula xiriirnay isagoo jooga magaalada nairobi ayaa waxa uu yidhi: kuwa gacanta ka jarjaran ay dishay iyo kuwa ay dhaawacdeen allah caafiyo, runtii aad iyo aad aan u mahadnahay. kuwa dowladiidka oo dhibaateeyey dalka iyo dadka, ilaahay naga qabto. waa wax dhibaato badan dalka ku hayo, dalku degi laayahay. waxay dadka u dilayaan iyo waxay ka dilayaan qof qaranaysa aan la garanaynin, iyagana naftooda haligaayo, ummaddana haligaayo, runtii kuwaasna lama ogolaan karo. waxaan rajaynaynaa in ciidamada geesiinta ay meel kastoo ay galaan ugu galaan oo dalka laga rabjiro. iyo idin laayl kariim, anagoo la kaashanayna caalamka iyo dowladda soomaaliyeed iyo walaaleen amison dhammaanteed, dadweynaha soomaaliyeed qeybahooda kala duwana, dhibaatada nimankaa sameeyeen mar walba waa loog yahay in gacmaha la isqabsado oo la iska celiyo oo kuwan meel kastoo ay galaan islaana ma aha, soomaali maaha, waxay yihiin ma leh, meel kastoo ay galaan in lala galo. taasaan ka codsanayaa inaa lillaahi wa inaa raajicuun. samar iimaan intii dhimatay ilaahay samar iimaan hanaga siiyo, ehladooda gaar ahaan samar iimaan allah ka siiyo. ad kuwa dhaawaamay ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu ilaahay caafiyo. waa tahay kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya mudane shariif xasan sheekh aadan oo isagoo jooga magaalada nairobi ee dalka kenya cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada baydhabo, isla markaana tacsi u diray dadkii soomaaliyeed ee wax ku noqday halkaasi.